reerkaygii sagaalkii imikana waa noqonaya waa kowdii iyo barkii ee saakana waa soo kormeeray shaqasocota wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka somaliland saleebaan cawad cali bukhaari oo ay weheliyaan maarayaha ha-adda wadooyinka oo maantaa soo gaadhay gobolka gabiley ayaa kormeer ku soo maray dhismaha waddada berbera tuwajaale ee mashruuca berbera koridor qaybta galbeedka kormeerkani wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxaa sidoo kale ku wehelinayay barasaa ku-xigeenka gobolka gabiley maayirka magaalada gabiley guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka gabiley ijineero maamulka degmada wajaale waxaa sidoo kale kormeerkaasi ay ku soo mareen waddada caada iyo gabiley isku xidha oo dhismahoog oo halkaasi ka socdo intii kormeerkani socday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka somalilan saleemaan cawad cali bukhaari maayirka magaalada gabiley maareeyaha ha-adda waddooyinka somalilan barasaab ku-xigeenka gobolka gabiley qaar ka mid ah bulshada deegaanka ee isticmaalaa waddada caada waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa waxyaabaha aan runtii si gaara u eegna waxa kamid ahaa biriijyada ama bundooyinka barabsiyo iyo huluuq iyo aamsaa dooxa la yidhaado labaduba labadan waliba aggan galbeedka igaar oogaadna looga saeeye marka laeego kamid aha lukii dadka dhibtu kasoo gaari jirtay iyo maalkooda يكوها فين شرين يودي وبيه قاعد شرين ما أنت أنا إن شاء الله رجعينه إن أنا عيدا بينا جل وحنو هذه يا تقول لو جف هذه يستي لو نعضوه مشروع مركو هرقي سبري يدي بربنا حدث شو جي حيا به هنا عشر هذا أنا ولا جف هذه يستي ولا أتكي بيه ما ليش الله هاي نوردن ولا جف كرة عشر هذا في عن الواقع تي ساكنة وساكر مري شغل ذلك السعودي مركا وحنو كوقنا عصنا هاي waktigii loogu talagalay inku dhamaado una noqdo mid raaga oobulshada wati dheer anfaa welibauwarjyamundooydsidokalewaaihugsitudhaaylawe oyaa biyihii sanadka ooadcaadigka sareyy wayeelooyin ay u geysteen kuwaana whawshoodii dib loo eego wiii halkaas daamaj ka yimin

ومدو كبح يميش الله إلى هذا ربسيو الله يبدينا كسر يعني لبضع أو كسر بحي الجبل عادة لبضع أنا سيدا إنه قم مقتور بحين تان كوه إنه أي شيء اه دي نقارق محمد كوي هذا كيون التجا دي جانا ده ده محمد كوي هذا ده الأرض دي هذا يو تيق وان القابن وهو عن حول بضع كوب لكن يجونا ايه وحكولها كلها لما يستر معها لكن ميل ونعكسن

noloshii iyo isku xirkii iyo m wa kastaba ay ku xiran yihiin inay yaguna bulshadu ay isku daydaan meelahaasoo kaleeto idaalamiwan soo kormen wadadii udhaxaysay wajale ilaa kalabaydh nu xogta iyo halk wa marayaanyonaa kaasoo sinay waxaanu ku jirnaa mashruuci ugu dambeyeyoo mahruuan isku xiaya gebile caada mauuasidtimg horamaulitg okadhawaajiyensaacatwesir ka koobnaa dabaxoolaad ama r rodbu ahaa wakaalada horumarintawadooyinku mar haday u xil saaran tahay wadooyinka anagoo la kaashana dadka degaankagaa aaangudoomiydemdalwaa yenaikadganrwailgarnay inaa wadada wadadau badeln wadraoinuimwaxaa ilaa adaray in sidii anugu talagalnalisoda qokiba adimainha aa waada ormarin iyadoo mantaaogudaaaba aranka yami hadaanunahay maamulkii gobolkaiyo degmada si gaara waxaanu kaaga mahad celinnaa inaad safarkii kooaad ee aad usoo baxdo intaad xilka haysaaad gobolacaaar u timaado dareen gaarabay runtii noo samanwaiir arintaana waanu kugu hambaliynaa mar labaad runtii kormeerkan maanta aynu halkan kusoo gabagabaynno oo saddex mashruuc u wasiirku kusoo arkay laba mashruuc oo ay bulshadu wadatay inta badan iyo mashruuca corridorka wuxuu kasoo bilaabay corridor-ka haday tahay huluuq iyo halkii wadada allay baday yo iskaga xidmayeen wadada weyn wasiir runtii mashaariicahaa socda waa mashaariicaha aynu waxtarkooga arkano oo aada iyo aad marka infrastructiska wadooyinka laga hadlayo bulshadeena iyo dalkeenaba qiimo weyn u leh wasiirka mar labaad waxaan ugamahadnaqayaa in safarkiisii koobaad uu ku yimi gobolada galbeedka gaarahaan gobolkii agaarnay gabiley wadadanina waxa iskuxidhaa sadex dal gbileiyocaadoo keliya maaha waxawey sadex dal ba isku xidhaa waa jabti iyo somalilan iyo somalila iyo etbi aya gaadiidkaminka meesa maraya intaabsod qaarsomalilad arbod markaa muhiimada aleedaha hakaaskark marmarbasodgaaisababta uguweynee kormeeda waaahadinsooaado wadada wixii develomnee ka socda iyowii calles ka jira labadiiba maantawsoo arkay ciduga waraimyso siwacabu komeesoo maray meel katoallk jio marojsodmelka ira meelba rogrkasocda labadabwsoo aayewa ksoodhawwaiimaanta waxaanu soo marnay mashaariicda horumareeneed ka socota gobolka gabiley n soo marnay berejadii iyo wadooyinkii gebiliyee ka socday iminkana waxaan joognaa waddadii caada iyo isku xidhaysay gebilay oo socota wadadana waa wadda halbawlo ah oo isku xidha ganacsiga wajaaleh iyo jabuuti iyoha saddex dal etobiya somalilan iyoiyo maxaa ahad yo jabuuti ayaa isku xidhaa aada iyo aad bay uga faa'idaysteen dadkii gaadiidka waxaa kaloo jirta xoolo dhaqato fara badan oo halkan ku xidhan oo iyaguna xoolahoogii ay sayladaha u iib geynayeen ee buurahan daaqayey ay u dhib yaraatay inay xoolihii si dhaqsaaa sayladda uga gaadhsiiyaan iyagoo gurigoodii ka soo quracday oo gurigooda jooga

cafap blikehn casriga oo ka qabtiraya adeegyadada maaliyadeed sida saad sahal ific balas xawaalo taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafe waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka io daafaha dunida wafi ab kala soo deg amstorka amabalsto وفي اسكحرها قرن جوكتا يقوم